assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka bandhigga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Carlson TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaaba uga faalloona arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqayn doonaa arrimaha caalamka oo xilligan ay ka taagan tahay xaalad aada u kacsan dhinaca waddanka Raashiya iyo weliba waddamada NATO. arrinta aan maanta barnaamijka intiisa ugu badan ku falanqayn doona waxa ay noqon doontaa xaaladda Ukraine oo cabsi weyn xilligan laga qabo in Ruushku ay weerar ku qaadaan. tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Ruushku uu ciidamada halkaasi ku geynayo iyo weliba NATO oo walwal aad u xoogan ka muujinaysa xilligan in weerar uu damacsan yahay Ruushka ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa meesha ay marayso iyo waxa laga fili karo in halkaasi ay ka dhacaan. barnaamijka waxaa ila falaqaynaya oo qadka skype-ka si toos ugu jira injineer Axmed Warsame Abdidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. injineer sodhow, aan ku bilownaa xaaladda waddanka Ukraine, gaar ahaan Ruushka iyo NATO ayaa halkaa isku haya walwal iyo cabsi aada u xoogan ayaa laga muujinayaa in ay suurtagal tahay in halkaasi uu dagaal ka qarxo. warbixinada ugu dambeeyey iyo weliba xaaladdu halka ay maraysa haddaa soo koobtid. bismillaahi raxmaan raxiim. marka ugu horeysa maxamed waa ku salaamaya adiga iyo bahda Carlson TV injineerada iyo mataqaanaa dhammaan tiimka salaalahaba waan idin salaamayaa. waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qaymaha iyo daayahla iyagana waa salaamayaa. xaaladda haddaan usoo noqo su-aashada Ukraine NATO iyo waan idhaahdaba Ruushka waa arrin aad iyo aada halis u ah maxamedow. maalinba maalinta ka dambeysa ciidamaa lagu sii daadguraynaya dhinacan iyo yurubta bari, Mareykanku ciidamo ku daadguraynaya, xog aada u fara badan baa lagu daadguraynaya. ingiriisku waa sidoo kale waa labada wadane hadda ugu cadcad iyo iyadoo magac NATO la isticmaalayaba, laakiin wadamada ugu cadcad ee xogta ugu culus uguna khatarta badan meesha geynaya waa ingiriiska iyo Mareykanka. Mareykankuba ha ugu badnaado bakagedan oo waxaa loo sameeyey la yidhaahdo bakageka difaaca Ukraine. marka runtii arrintu waa halis. Ruushkuna dhinaciisa ciidamadiisii oo dhan usoo xoog leh, ciidamo xoog leh, aan idhaahdo ciidamasa dhamaa ciidamo xoog leh ayuu kusoo daalguleeyey dhinaca koonfurta, waa xadka mataqaanaa Ukraine uu leeyahay, dhinaca magaranaysaa Belarus oo Ukraine iyaduna galbeedka waqooyi galbeed ka xigta. runtii duulaha oo yurubta bari labahayoo dhan ciidamo xoog labaa la keenay, xog oo culus. hadda ugu dambeysa waxaa la leeyahay gataaladii ribada dhexe iyo kuwa ribada gaabanba uu kasoo daadguranaya xogtaa iyo matkale sabeer iyo gobollada fursad uu kasoo daadguranaya. waxaaba ugu dakaa waa in la ogaado Ruushka waa waddan aad iyo aad u weyn, waa waddan aan qaaradda Afrika wax dhaxaa ka yarayn. waxaa lagu tilmaamaa ilaa 19 milyan oo square kilomitr baa lagu tilmaamaaba meesha Afrika ay ka tahay sodonka. marka waa dareemi karaysaa waa waddan aad u baaxad weyn. marka in ciidamada lasoo rabaa in mataqaana wax wey waa process aad iyo aada u dheer, laakiin meesha ay hadda taagan tahay waa la ysoo fadhiyaa. waxaa jira mataqaanaa istijaabin iyo maaragta doolatus joogta ah ayaa socda. reergabeedku waxay aad iyo aada uga walwal qabaan in doolatuskaas uu isku dhac keeno, sababtoo ah duuliyaasha Ruushku aad bay ugu soo dhawaadaan baa la yidhaha duuliyaasha mataqaanaa NATO, iyaguna xataa NATO ilin ilaalinaya. marka arrintu waa arrin halisa. wax yar oo mudaraysa qaada oo dhaca ayaa wuxuu keeni karaa in dagaal bilowdo, kaasoo weliba ay adkaan karto in mataqaanaa iyadoo arrintaas socota haddana wada xaajoodku ma istaagin. wadahadal baa jira, gaabada diblomaasiyadaas u socda qolo walbaaba waxa ay qabta iyo kun soo dhigata miiska. marka labada dhinacba way socdaan. dhinacna mataqaana waa dagaal diyaar garow dagaal, iyo erayada xataa la isticmaalayo erayo xaraf leh oo maaragtay dagaal ayaa labada dhinacba isticmaalayaan. wada xaajoodku waa socdaa maxamed. waa tahay waxyaabaha aadka loo hadalhaya waxaa ka mid a in Ruushku ciidamad aada u fara badan oo halkaasi kusii daadguraynayo, oo ciidamadaasi weliba ay sameynayaan dhoolatus military oo walwal weyna laga qabo in ay u diyaarsan yihiin xilligan inay weerar qaadaan oo Ruushku horey ugu diyaar garoobay. arrintaasi cabsida intaasi la eg maxaa keenay?
محمد سداس واجب تواهوتا وحيانها كان وحيطا حتى سيقولت هذا عالم كان انتي انس السوفي الدينكو انت الدنيا وغن السوفي الدينكو وصباقين سداس ميدي لبقوا ذو باتستي وصبقا انت ومتهر عدل واصب معه واحد تريد قبل ميه تريد هضلاي ومركي وحي يردين عاب الغورة وحصد المدن قرب غلطة لسعته نسبة ساسية برسا سيطاي ووضك أدوك وقرب دونا سدو هدية سوف يدو يتبر بركيسي ونمضى هنا الجبات خاصة الناتو مرايكا كالبيس وحي كفا ينسان بربك روشكا ونمضى مرا سوف يدو يكي كبكاها مدرسة أي حقو لسوم مرسلين أيوه وقت سروش كده على وياه أنت وحبك سيقة حسي وعبسوي كده لما تقال بعد عين لما تقال تقال وتقال شو هراء جورجيا جورجيا اللي هو وروس كيف وأبخاسيا يوسيسيا لما تقال أه بتينا بنا عبوس كم برضه بس بجمع عبوس بريجي تقال لما تقال يوم تشري أو أكلها تعيرين خاصة كارين قبل كرمية وروس دبوا والله arintaas kooxu waa ka dibbo oo la maray Crimea ee waxay ahayd markii hore kooxu ka dibbay halka tabooyada Ruushka boqortooyada Ruushka ka dibba inkastoo Crimea kaliya ma ahay hatta Ukraine ayaa waxa ka dibbay boqortooyada Ruushka ka dibbay si kastaba ha noqoto kooxu waxa soo martay hoggaamiyaha soo maray Soviet Union ka laba ka dibbo Ukraine ay ahay asal kood wani kii tii Khrushchev ee Stalin ka dibbay iyo kii asagana kala wareegay Brezhnev labaduba reer Ukraine bay ahaayeen marka Khrushchev baa wuxuu yeelay gobolka Crimea ayuu Ruushka ka soo gooyay ayuu wuxuu ku soo daray Soviet Union wuxuu ku soo daray Ukraine Ukraine buu jamhuuriyadda lidhi jiray Ukraine ee Republic ayuu ku daray arrintaas way arrinta marka kadib markii Ukraine iyo xiriirkoodii xumaaday Ruushka oo ay dhinaca reer galbeedka u baxeen Ukraine lafteedana oo dadka ku nool boqolkiiba labaatan waa Ruush marka markii uu arkay siyaasiyan iyo agmiya iyo dhaqaalihii Ukraine inay hadda iyo u soo badanayso Ruush wuxuu ku qasbaraaday inuu Crimea oo ah meel aad iyo aad istaraatiijig ah oo labada badan isku darta badda madow iyo badda kale ee North Sea-ga isku darta ayay inuu la wareegay taa ku qasbaray arrintaas reer galbeedka iyo caalamka waxaa loo arkay uu boq uu Ruush ku waday waxa loo arkay Ruushku inuu dhul xoog ku qaadanayo waxaa sawir laga bixiyay ah Ruushku inuu weerar yahay inuu wadamo qabsanayo inuu mataqaanaa u habo qabo dhul kale inuu qaato markaas ayaa keentay inuu maarta wadamada guddi bariska u cabsiyo gasho waa dhinaca labaadna ay Maraykanka iyo Boogooyaan arrintii si ay meesha sabuuri u geystaan haddaba ujeedada reer galbeedku maxay tahay qodob kasta kisa waxaa rabaa inaan waxya ka iraahdo ujeedada ugu weyn ee Maraykanku u leeyahay waxa weeye waa ujeedo saddex afle waa mido waa ujeedo siyaasadeed waana ujeedo dhaqaale waana ujeedo abdi inta way ku jirtaa marka ujeedo siyaasadeed weeyo ee siyaasiyan haddaad leedahay asxaab fara badan ama mataqaanaa dalalka ay xaggaaga soo maraan waxyaaba badan baa kaaga fulaya abniyad waxa weeye Ruushka oo uu arka Maraykanku wadan tartan kula jira xagga awoodda in mataqaanaa la caabiyo oo meesha lagu hayo amaba haddii la awoodo xukunkooda inta la bedelo ayaga laftooda naato laga dhigo oo lagu soo daro reer galbeedka waa xagga cabdiga marka laga eego xagga dhaqaalaha laftiisa ninka amniga ilaalinaya waa ninka ilaalinaya mareennada ay marayaan mataqaanaa logisticada ay marayaan gacaysaraha u kala goosaya caalamka yurubka barka imaanaya yurubka galbeedka aadaya caalamka kala tegaya maraykanka tegaya marka marinadaas in la ilaashadana waa muhiim oo maraykanka iyo waxa weeye wadooadaas ayagaa marinada inta badan controla waa tahay laakiin cabashada marka Ruushka ka imaanaysay waxa ay bilaabatay markii Poland iyo Ukraine NATO ay sheegeen in gantaalo ay ku rakibi doonaan aad iyo aad waa soo socota Ruushka waxaan hadda ku hormaray waxa ay tan xagga reer galbeedka aragtida ay qabaan kuwa marka taas horta waa ta tan Ruushka haddaba ayaa soo arka Ruushku wuxuu dareemayaa in xuduudihiisa uu soo dul yahay wuxuu dareemayaa wadada xuduud lale in NATO lagu darayo wuxuu dareemayaa Ruushku cabsi siyaasadeed amnigiisa in gantaalo
keeni kara haddii conflict ku dhaco u keeni kara caburin kara dhaqdhaqaaqiisa xadidi kara wadanku waa wadan superpower oo wadan awood lahoo mataqaanaa marka mareykanka laga reebo wadanka ku awoodda badan caalam marka wuxuu dareemay in xataa wadamadii isaga ku xiraa oo uu aaminsan yahay mataqaanaa inay yihiin backyardkiisa ama mataqaanaa xaafadiisi mataqaana bowkiisi uu aaminsan yahay bowkiisa yihiin in lasoo degay oo cadhig soo degay oo ciidamo la keenay oo hub la keenay gataalo dhaadheer la keenay walwalkaasaa haysta marka walwalkaas isaga laftiisa xagga amniga marka laga fiiriyo xagga dhaqaalaha laakiin waa tahay gantaaladan marka baahida keenaysa in maraykanku ay oo naato horkacaya ay halkaasi ku rakibaan oo ay geeyaan ma mid difaac u noqonaysa ukraine iyo poland iyo yurub miyay noqonaysaa mise mid la doonayo in lagala socdo dhinaca waddanka ruushka ama cadaadis lagu saaro oo awood kale oo military halkaasi laga dhiso ayay doonayaan. runtii maxamedo horta gantaaladan waxbaa ka horreeyay rasiis baa jiray soviet union marku baabaa gooda sagaashanka rasiis baa la galay. rasiiska la galayna wuxuu ahaa gurgurka soviet union hadda in kurka ukrainka hata hal meel lagi hal dal oo dalal badan ku fidan ukrain waxay ka mid ahay dalalkii laga qaadan ukrain oo ogolaaday loona sayxay oo maraykanka iyo ruushkuba u sayxeen in la damaarad qaado abdigooda. horta taasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ukrain waxay ka tanaasishay ma garanaysaa ukrain waxay haysatay hubka wax gumaada ukrain way yaalleen wayna haysatay. waddanka kale ee ka tanaasulay wuxuu ahaa belarus isaguna wuxuu ka tanaasulay hubkii ukrainka oo wuxuu ogolaaday in hubkii belarus iyo ukrain iyo kasakhstan saddexaas waddanka yaallay in ruushka la isugu geeyo isla markaasa la dabaarad qaado wadamadaas inaan xuduudahooda iyo mataqaana abdigooda aan lagu xadgudbin iyo dhaqaalahooda iyo mataqaana noloshoodaba aan lagu xadgudbin. horta heshiiskaas ayaa jiray galbeed heshiiskaas waxaa kaloo jiray heshiiska xadida iyo abdiga yurub oo isla meesha lagu sayxay oo ahaa turkiga lagu sayxay oo ahaa in ciidamada naato aanay kasoo gudbin meelaha ay joogeen xilligaas waa 97 inaanay kasoo gudbin. marka ruushku wuxuu arkayaa in heshiisyadeeda la gudbiyey. marka heshiiska marka heshiiskaasi ma waxaa la dhihi karaa hadda wuu jabay mise weli wuu taagan yahay? ma taagno heshiiska sababtoo ah wadamo kale ayaa naato lagu soo biiriyay oo hungary iyo bulgaria way sii socdeen nimankii naato kuma ekaan inta ay markaas joogeen way sii socdeen way sii badiyeen oo hataa waxay isku dayeen hadda wadamada hadda miiska u saaran waa ukrain waxaa hadda dhibaatada kiciyay ukrain iyo georgia iyo armenia waxay rabaan inay xuduudihii ruushka oo dhan wadamadii ku yaallay iyo maraykanku waxyaabaha ku taabay waxa weyaan blacksea ku tago oo halkaa mataqaanaa maraakiibta sigaarku ay tagaan ruushka arrimahaas weya arrin u diidan yah waxa weeye bowdkiisi baa la qoraya laga guranaya. marka runtii arrintu way ka weyn tahay waxaa hadda muuqda ukrain baa lagu soo duulayaya arrintu waa ka weyn tahay arrintu waa arrin geopolitics ah waa arrin waa tahay maraykanka oo kale marka la fiiriyo waa waddan isaguna awood badan oo mid dhaqaale iyo mid militariba aad u dhisan. xilligii hore laba awoodood ayaa jirtay oo ah NATO iyo dhinaca kale oo Ruushka ay hogaaminayeen oo Soviet-kii ahaa. marka hadda waxaa loo arkaa in awooddii NATO ay weli taagan tahay laakiin tii kale ay wiiqantay. Ruushkiya yaa arrintaa ku garab siinaya haddii ay sii xumaato oo xaaladdu ay adkaato? maxamedo waa runtaa oo awooddii ciidamadii naato waa sana meesha waa ka baxeen awoodda reer galbeed waa burburay meesha waxaa kasoo haray waddan la yidhaahdo Russia waddankaa kale belarus oo isaga laftiisa aan luga bacdo badan ku taagnay iyo ma garanaysaa kasakhstan iyo waxoogaa yar baas kasoo haray soviet unionka isku xiran oo mataqaanaa dhaqaal ahaan iyo meel ay isku xiran laakiin xuluufada markaan hadda aan eegno runtii haddii dagaal dhaco naato mawda jirayso dagaalka mawda jirayso wadamo badan oo waxaa jira naato kamida oo aan xaaladdu sida hadda loo maamulay raalliga ahay oo rabi lahaa mataqaanaa waxaa kamida jarmalka kamida waxaa kamida wadanka hungariya kamida hungariya hadda way hadleen way dila
taaganyihiin in ma garanaysaa arrimahaanu aysan ahayn arrimo abdiga qalqal wey gelinaya waa arrimo siyaasadeed uuna baahan in nidaam siyaasadeed loo xal loo galo weliba ra-iisul wasaaraha hungary hadda waxa asbuucan wuxuu tegay moos ku tegay wuxuu ka codsaday inuu cagtaro isagoo energyga lainbaruus uu ka caawiyo in gaaska loo badiyo oo gaas fara badan uu ka qaato in mataqaanaa heshiiska isagoo la soo galo marka maata laftida ayaan waxaa horta isku raacsaday wadamo badan oo ka cagajiinaya ayaa jira oo aan mataqaanaa intaa ku degdegay waxaa kale iyaduna jira xuluufo kale oo ruuska runtii arrinta ku gaarsiinaysa waa chiniiska china marka kasoo hortago wadamada kale isaga hadda ku xiran belarus ay ku tahay china runtii inta loo socdaba waa china maxaaa falsafad milatari oo maraykanku aaminsan yahay ayaa jirta falsafadaas waxay tahay waa mida o marka qofka aan igu ilan jirin aniga waa cadowgeyga ta waa falsafad mataqaana marakuse midda labaad oo iyaduna falsafad ah maraykanku u aaminsanya waxay tahay in uu yahay awood ilaahay u doortay inuu adduunkan hogaamiyo cid alla ciddii ku soo xadminta awooddaasa ay qasab tahay in lala dagaalamo meeshaa laga bir laba quwadood buu hadda arkaa maraykanku oo isaga tarta kula jira awoodda caalam quwad waa quwadda ruushka quwadda labaadna waa china siyaasadda marka amniga iyo dhaqaalaha iyo haddii laleeyahay iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo mataqaanaa amnigaba siyaabahaasa ku gudbani waxay tahay sidau wadamada umuyata lahaa taas ayaa keenaysa inuu saldhigiyo ciidan marka taas micnaheedu waxay noqonaysaa in xulufo cusub ay abuurmi karto oo kasoo horjeeda NATO iyo Maraykanka oo noqon karta in ay xilligan isbahaystaan Ruushka iyo Chiinaha way abuurmi doonta hadda xilligan kulle ma ah xilligan waxa weeye ma awood badna kooxaha kasoo horjeeda siyaasadda Maraykanka inkastoo hataa South America ee bahalkii america daaradda america ay wadamo badan ay jiraan oo iyaguna raalli a ku aqaaku oo brazila ka mid a argentina wadamadaasoo dhan siyaasiyan sida uu mataqaanaa ninkaa gaboyga oo wax u wado raalli kamay aha laakiin xuluufo haddana ka celin karta meeshii kama muuqa marka xuluufa way imaan doontaa waana samaysmi doontaa hadduu barashanka uu maraykanku sii wado maraykanku wuxuu rabaa inuu iyaguna rubandhigis ku sameeyo inuu isagu ahaado shariifka caalamka cid kale kadahaasa aysan meesan jirin waana taasta geysay south china mataqaanaa sea baddaan la yidhaahdo badda koonfurta china la yidhaahdo sababta maraakiibta dagaalka geysay wey waa sababta uu haddeerta maraakiibta dagaalka oo halkan iyo mataqaanaa yurubta bari ula caadayo wey marka inuu isagu meesha shariif ka ahaado isaga uu noqdo kan wax la weydiisanayo isaga uu noqdo kan wax haga kan wax loo sheego sidaa wadamada reer galbeedkaaba uu yahay mataqaanaa cidka hore imaan karta aysan jirin oo hataa jamalka waxoogaa ka madax adeegay arrintaa ruushka hadda oo dhaqaala mataqaanaa xiriir fiican oo dhaqaala ruushka la leh maalmiiku waa loo yaro waakii hadda waakii tegay washington tegay brigrasat hadda cusbaa jamalka kala wareegay angela mato waakii hadda tegay marka waa dad la xukumo mid loogu yeeranayo saasaanu maraykanku rabaa inay caalamka o dhan u ahaadaan waa tahay wadamada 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 oo haddii dagaal uu qarxo saameynta ugu dhow uu ku yeelan karo waxaa lagu sheegaa wadamada yurub tallaabooyinka ay qaadi karaan xilligan wadamada yurub maxay noqonaysaa waxay ila tahay wadamada yurub waxay isku dayaan mar walba biyo wataan waxay isku dayaan dabka dabiyaan inaan meesha xisa dagaal aysan ka dhicin sababto dagaal maanta meeshaan ka dhacaahe horta wuxuu saameynaya yurub oo dhan buu saameynaya ruushku ma aha dal lagu ordan maa ruushka dhowr jeer bay isku dayeen reer yurub inay qabsadaan intaba way ku fashilmeen napoleon baa isku dayey wuu ku fashilmay hitler baa isku dayey waa ku fashilmay in hataa wax laga soo gorgoorsana isagaa hadduu qaatoba markii laysku dayo in ooga hadduu laga qaatoba isagaa wax la wareego wwiis wax ugu darsadaa marka runtii waxaan isleeyahay wadamada galbeedka khaasatan faransiiska iyo jarmalku waxay isku dayayaan in meeshaan dabka la dabiyo inaan mataqaanaa xisadu aysa sii dheeraan in sheekadaasaa lagu qaboojiyo taas ayay isku dayayaan baan isleeyahay aniga siyaasadooduna taasay ku qotantaa madaxweyne
واتاي واتاي ان صورت قلمت هاي ان روشكو اي ورر قادان بس ارنتو وحي اوبادانت هاي ان دولو توس ملتري اي او دولو سكو سو باندقا اي اي كودا ما دونت ارنو ما لين ما يفوش حتى ان بلال قاري ارنو وحي رتا ان انكرتا تتغى معارو ارسل يفوشكو كدقو لي سكرون وقورا ايا لكن هدنا وحنرو مثل اي هاي ruska laftiis wuu hansabayaa laakiin wuxuu qabaa heshiis warqad lagu qoray oo cad qodobo ayuu soo bandhigay qodobadaas waa lagu diiday waxaa ka mid a in wadamada east yuruba ciidamada iyo gataalada la keena laga rabo way diideen nato laakiin nato waxay ogolaataa jirta waxay yidhaahdeen waxaan ogolnahay in xubka aan meesha dhigayno ruusku ugala ogaado oo wax kastoo aysan jirin ee wuxuu inay wax u difaacayeen asaga aan katakooyin waa ogolaan karaa taas laakiin inaan mar sii aadna maahe kama soo noqonayno marka arrintu runtii waraxaajood aad iyo aad u adagaa la geli doonaa waata waxaan isla waraxaajood inu kusoo dhammaado taas ruushka oo kale haddiiba ay dhacdo in sida laga cabsi qabo uu weerar qaado oo ukraine uu weerarkaasi ku qaado maraykanka ma waxaa ciidamadiisa uu geyn doonaa ukraine si ay u difaacaan mise cunaqabateyn iyo arrimo la xiriira ayuu ku ekaan doontaa ukraine laga daafacayo nato ma daafacaysa ukraine ukraine nato kala mid aha waxa uu ruushka ka dagaalaya waxa weye inaysan natoba ka mid noqon putin isagu waa red line ukraine oo nato gasho waa red line waa dagaal waa dagaal aan ku soo qaaday marka anigu u malayn maayo mana daafacayaan dhowr jeeda waa sheegan siyaasiyiinta reer galbeedku arrintaas cunaqabatayn iyo ma garanaysaa iska badawareeg ayay geli doontaa laakiin anigu mar raba u malayn maayo reer galbeedku inay dagaal ruushka la gelayaan mar raba anigu u malayn maayo arrintaasu halisteeday leedahay ruush waa super power haddii dagaal dhacaan yuroba ku burburaysa iyo caalamkaba marka anigu ma islihi nolosha hadda la haysta in layska burburinayo u malayn maayo waa tahay arrintan dhinaca jayn oo kale marka laga fiiriyo ma ka khafiifi kartaa culaysyada ugu imaanaya dhinaca maraykanka oo maraykanku ma noqon karaa mid ku mashquula dhinaca raashiya halkii markii hore awooddooda iyo siyaasad ahaan marka loo fiiriyo ay aad ugu mashquulsanaayeen dhinaca waddanka jayna iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen aad iyo aad guri kasta waxaad ogaanaysaa horta maraykanku jaynana waa joogaa diyaaradihiisa iyo magaraysa maraakiibtiisa waaweyn uu samaystee dagaalka waxay joogaan jaina waxay joogaan jabaan bay joogaan waxay joogaan south korea joogaan waa ku hareeraysan iyo chiniiska waxa weeye waxay u arkaan qatar ka weyn bay u arkaan china qatarta weyn ku arkaan maaha ruushku maaha qatarta ugu weyn qatarta weyn china ayay u arkaan marka china way waddanka dhaqaalaha xooggaale xoogna u koreya dhaqaaluhu china way waddanka isballaariyay hadda inkastoo ruushka laftiisa uu hadda maadaama xuduudihiisii lasoo galay uu hadda isku dayayo inuu isaguna tago latin america iyo xuduudahaas kale uu tago iyo west africa iyo uu hadda mataqaanaa runtii xiriiro fiifiican la sameeyo ciidamo geysto heshiisyo la galo laga yaaba xataa geeska africa inuu ku dhiirado magaraysa maanta uruufo ka dhex raadi marka kulle istratiig waa tahay laakiin waxaan isleeyahay aniga siyaasiyan chiniiska ruushka way isbahaysan doonaan belarus kazakhstan iyo wixii soo raaca way isbahaysan doonaan waxayna isku dayi doonaan inay weeraradan uga imaanaya xagga nato oo hadda weerara waxaan ugu leeyahay waxa weeye meeshii nato ay joogtay iyo meesha ay hadda joogaan de waan arkaysaa oo xabkii lagu sii sagargaar ayagabaa socda maaha wax iyaga ugu soo socda maaha marka taas waxaa dhig walba oo dhinaca kala joogtaa waxay u arkaysaa ba weerar bay u arkaysaa marka hadda xadkeeda lagu soo dhawaado midda kale waxaad dadka maaragta wadamada dariska kuwa sida kenya oo kale iyo ethiopia marka ciidamadooda soo hortaan ay dhulka waddankeeda adooda ku jiraan laakiin marka laba dalo caadi la yahay marka ciidamada meesha lasoo doodo dawaca iilaa jirta marka iiladaas bay waxa dheeradaanta keenay
waatay awooda raashiya marka loo fiiriyo xilligan oo loo barbar dhigo midda maraykanka military ahaan maxaa la dhihi karaa raashiya xilligan way tahay oo haddii weeraro ay uga yimaadaan waddan kale ama naato ay uga yimaadaan waa iskaga difaaci karaan? waatahay arrimahan markaad fiirisid dad badan waxay u arkaan siyaasadan iyo qaabka ay ku socoto iyo wadamada adduunka oo muddo dheer qaarkood dagaalo aysan ka dhicin, dadkoodu aysan u diyaarsanayn dagaalo iyo colaad marka loo fiiriyo, in xilligan ay suurtagal tahay wadamada qaarkood inay abaabulaan in dagaal la geliyo wadamo muddo aan dagaal gelin oo dhaqaalahooda uu kobcay, horumar badan sameeyey, halka wadamada Maraykanka iyo wadamo lamida ay muddo dheer dagaalo kusoo jireen oo wadamo kala duwan ay weeraro ku qaadeen. Marka Maraykanku inuu doonayo in wadamo kale awooddooda uu wiiqo oo dhinacaasi uu u burburiyo dhaqaale ahaan iyo military ahaanba ay u galaan dagaalo, inuu xilligan horseedayo ma la dhihi karaa? waa tahay
ruushka oo kale marka laga fiiriyo muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jirtay in uu ka soo gudbay inuu gudaha waddankiisa iyo xiriiradii kala duwanaa ee waddamada ku hareereysan oo waddamo badan oo caalamka uu xiriiro kala duwan soo noolaynayay hore ruushka ula lahaa jireen iyo kuwa cusubba uu abuurayay turkiga iyo bariga dhexe iyo waddamo badan oo xiriir oo ula samaystay heshiisiyo kala duwan oo ula galay ay u muuqatay weliba marka dhinaca bariga dhexe loo fiiriyo in doorkii Maraykanka uu gabaabsi sii ahaa sanadihii ugu dambeeyey oo ruushku ay hadda kaga hormarsanayeen dhinacaasi marka loo fiiriyo dadaalada uu wado madaxweynaha ruushka Vladimir Putin ee la xiriira caalamka iyo xiriirada cusub iyo waddamada Afrika iyo sida uu xiriirada ula samaysanayo ma loo arki karaa in xilligan ruushku ay qorsheynayaan awooddii hore mid la mida inay soo nooleeyaan waa tahay ugu dambeynta xaaladda Ukraine iyo Ruushka halkee ayay ku dambayn doontaa sadaashaada waa tahay aada iyo aada ayaan kugu mahadcelinayaa daawad iyaal barnaamijka bandhiga oon maanta uga hadlaynay xaaladda ka taagan waddanka Ruushka iyo Ukraine intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada waxaa dhinaca falanqaynta inoo falanqaynayay injineer Axmed Wasami Cabdoon oo qadka Skype-ka si toos ugu jiray intaan barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.